shacabka afarta xaafadood ee degmada Bardaale ee gobolka Bay oo horkacayay gudoomiyaha degmada Bardaale Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracase taliyaha saldhiga booliska degmada Bardaale iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ayaa saaka waxay u kacay tan eelboorka degmada Bardaale iyadoo halkaasii laga waday dayactir ku aadan sidii eelboorka bilicdiisi loo soo muujin lahaa iyadoo hooshi ay ku jiraan ayaa waxaa soo caga dhigatay diyaarad siday madaxa ka socotay hay'adda ICRC waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracase taliyaha saldhiga degmada Bardaale siraaji sheekh maxamed dooyo ayaa shacabka ku dhaqan afarta xaafadood ee degmada Bardaale isugu soo baxay dayactirka eelboorka degmada Bardaale waxa uu ugu mahadceliyay sida wanaagsan ee ay hoosha u wadaan waxaana uu ka codsaday in laamaha amaanka ay la shaqeeyaan afarta xaafadood shacabka ku dhaqan balantayn ma aha shaqeyn ini shaqeyno wala shaqeyno tan kale ma isin sheegay lanki oo abdiga jeer markan si ku hadal lanki waxa anaga telefoon lii saldhiga olon ku qaadana oo leen leen ee wali lan ka dira qor ku qabado lambar iina hata si sheega qorada habaagalay bikow basidan wala si mudal galamay gudoomiye maxamed isaaq xasan aracase oo gabagabadii goobtaasi ka hadlay ayaa guud ahaan ba shacabka u mahadceliyay waxaana uu sheegay in ay yihiin shacabka degmada Bardaale shacab jecel dowladnimo isla markaana uu ka codsaday in iska wax u qabso dalkoodi ay ku dhistaan isla markaana uu sheegay in maamulka uu garab taagan yahay shacabka bulsho sidii ee dowladda raasi bulsho bulshada hoob wala dowladnimada diidinta walaan walaa korbila laakiin wala fadaan reer Bardaale aan ana intaana ta gudoomiye haysiin kuma hadnagay yaani bulsho fayl oo meel lindira aan bahaasa hoolo lindira qowdaasa dalkun lan balanshi dalsheeli dhisida ka deegaanka hadii ilaa unni makani on walaan xilhaayna waleer leenaga baro ku tawaan lan ko kala kooyo laakiin tumuki bari roono isbeddel fadaana lagna ma dhimiyaan een hoomay in tartii itaraamaysiin dhimayseen gaayeen hadii wala kala ku go'o markii la faday een isku duubnaada een bulshada een ma waha een la shaqay haydo haydo amniga la shaqay een lan koogadan hoob la araga ha lan koogadan hoob la araga lankaas godon la sheega een taliyaas laga la sheega een una seenada inuu wada shaqeeyo wadon ugdin wal kasta oo isku duubna saldhigii baarada madhor boodahay maran hada suurdis masajidka sare Bardaale dhisay ma jiraa atar isbitaal la isla fadaay oo un la iska tooman faartada ay u nahay marka walaanu siin ku baahangna in dagan u laado unay ma balan ah ala la kani la shaqeeyo oo shacab ee iyo walaay un hayn garbi gaashaan un ma waha hubilaa ridadaalena dadaalkaan ilaahay ni kaalmay siin idan ma santing markasta un siin weerna way waa ata haanaas hubsin bara geeshay hanu kale ka darsaday haanaas wala iska darsay leeyo dalku si aragaa sanba dawladda ka caanki way dhisay shacab la dhisay shiida la qaaday guriyalku aragaa sanba walaan dawladda aragaa marka on way fadaan iska talana wal alla walaay walari wiin walaan qobson geek hoob haan suubsan dadkii lama biyaaj meeloda la habinaay wal wiin bara wal ka dare wal suubse ee boorkana suubsan ee jiitada suubsan walaan dhisaan dawladda wal alla walaay kaalmay lama meel meel isroo si wakiil ku ah walaal walaal dawladda iyo hay'ado nin wadaag noo bilaar inuu lan kala maroorayn shacabka dadka xaafado gudoomiyaha xaafado walaal sheegay dadka oo shaqada madis in dirtaan in weertan iyo siin kooy mudnaan talsay dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in shacabkan ay garab istaagaan maadaama maamulka degmada Bardaale iyo shacabkiisa ay u heelan yihiin sidii guud ahaanba wax uga bedeli lahaayeen degmada Bardaale iyo deegaanada hoos yimaada Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Dahabshiil Group